horta maantay way arkayseen madaxweyneheenni kow iyo dalkeenni ilaahu adaa jooga jaliila waxaan ka dhaho ma garan anigu hadda inaan dalka hadalkiisa iska daayaan rabaa oo barnaamijyadaydaas wacyigelintayda iyo arrimahaygaa kale aan u go'o say in la tahay bicause waxa weeye waxaa laga qaadaa xanuun baa laga qaadayaa markaad ciishooto ood gubato ood gubani moogta markii wax aadan waxba ka qaban karin oo dadkii mas-uulka ka ahaa ama dadkii maaragtay ku maamulayay taladaadi rabin inaad adigu wax dalka ku leedahay ogeyn dadkay u shaqeynaya inay shacabka yihiin ogeyn waxay iyagu maagaan keliya ay rabaan inay meel marsadaan ama maaragtay ay socodsiiyaan xoogaa haddii aad wixii daba gasho oo baaris badan iyo wax geliso waqti geliso waxaa laga yaaba inay ku daamij gareeyaan anigana dee ma rabo waxii daamij gareeya anigu waxaan jeclahay inaan noloshaydana aanan ku ciyaarin wixii kaleo aan qaban karana aan qabto wixii aan ku arko inay iga xoog bateenna dee aanan naftayda ku dhaamij gara inaan iskaga tago hadda marka waxaaba go'aansaday inaan xagga soomaaliya wixii howlihii aan gelin jiray waqtigii iyo aan kaloo saaroon xiro laakiin hadda arrintaas maantay madaxweyneheenna ku dhacday dad badan waxaan arkaa ay dhahaya madaxweynihii baa la bahdilay madaxweynaha keliya lama bahdilin horta madaxweynaha dhihinina anigu maanta ka dambe madaxweyne maba dhahayo lama bahdilin xasan shiikhe innagoo dhan ba horta layna bahdilay waa haddii aynu damiir leenahay ama wax garanayno soomaaliba waxay ku maamaayi jirtay doqonka usha agtiisa ku dhifo hadduu gartana kada hadduu garan waayeen korkiisa nebiguna muxuu yiri doqon ha u gargaarin hana gargaarsan baa la yiri because qofka doqonka ahi waxa u roon iyo waxa u fiican ma yaqaan marka waa garan waaye anigu ina soomaali haddaynu nahay ma doqmaynu noqona ma dadkii la yiri duqan ha u gargaarin hana gargaarsan baynu noqonay oo noocaasaynu u badanno ma garanayo laakiin waxaa socota in maaragtay qabiilkii iyo difaaci nin aan ina ogeyn aynu difaacaynay wax walba aynu dhulka u dhignay dalkeennina saas loo qaadanayo ummadahana aynu kala duwanaana hadda fiiri madaxweynaha iyagu wuxuu ogolaaday nin ra-iisa wasaare ah ya in oo isaga dalkiisa kusoo duulay oo isaga maaragtay dhibaato u geysanaya oo isagii maaragtay wax kastoo ay hoos ka saxiixdeenba laakiin arrin xoog badan ku kicinaya inuu isagu u tago meeshay ahayd isaga in loo yimaado inuu isaga bahdilo meeshay ahayd isagu inuu wax bahdilo waa nasiib daradayna haysata madaxweynaha iyagu ma ahayn xasan in isaga uu tago oo la bahdilo ee waxay ahayd isagu inta loo yimaado inuu isaga wax bahdilo oo isaga ay noqoto midka wax bahdilaya midda labaad horta madaxweynaha iyaga maxaa isaga maalin walba xasan maxaa isagu meel kasta u taagan yahay isaga looma yimaado isaga wax lagama dhamaysan karo annagu dal ma nihin waxaasoo su-aalaha iyo barnaamijkaas youtubekan kaga hadlaya insha allah aqoonyahanana waa ay ballansan yihiin aan su-aalo ka weydiinayo marka horta halkaasaa kala soconaysiin laakiin dadkii lahaa waa la bahdila wallaahi lama bahdila innaga dhan baa maanta layna ogaaday meesha aynu taagan nahay innaga dhan baa layna ogaaday heerka aynu nahay wax badan oo aan intii aan maqnaa aan soo ogaaday oo dad badan oo la sheekaystay meel aan joogeyna waa in la wadaagi doonaa insha allah iyo meesha laynaga aaminsan yahay maantay iyo horey wixii laynaga aaminsanaa bcause anigu markaa meel tago waxaan jeclay dadka waa la sheekaystaa waxbaa hadallada ay dhahaan waxbaan ka weydiiyaa wallaahi waxaan soo ogaaday soomaali waagii hore sida loo aaminsanaa ummaduhu inoo aaminsanaayeen barkoodna inamaba aqoonba soomaali maba aqoonba hadda ina barteen barna inamaba garanayn oo hadda ina barteen haddana waxay inagu barteen way kuu sheegayaan iyo sida cabir soomaali maxaa ku cabir layd haddaa dhahdo way kuu sheegayaan waana hayaa farmeshka waa in la wadaagaya kuwana horey inoo yaqaaneen oo waa dad maaragtay ama waayeela ama taariikhda raadiya ama wax baara ama wax buga qora oo iyo waxweye way ina ogaayeen taariikhdeenna haddana meesha ay inagu cabirayaan bay kuu sheegayaan marka wax badan waxaa la yidhi nimaan dhul marin dhegana male dhaayana uma duleelan wallaahi markaad adduunka marto dad la kulanto wax badan baad ogaanaysaa wax badan oo iga qarsoonaa wax badan oo hadda aan marka horeeto in layga aaminsan yahay aanan ogeyn wax badan baa jira marka walaalayaalow horta maantana intii naga dhinnayd baaba inoo dhammaystirantayba waa nasiib daraan leeyahay intaas laakiin faahfaahinteeda iyo sida aan u arko iyo maxay ahaytay wax aan ka dhahayo halkaasaan la aadaayo waxaan kaloo rabaa iyadana inaan halkan xoogaa ku darsado waxaan rabaa halka inaan uga mahad celiyo oon uga duceeyo sababtoo ah ilaahay iyo nebigu waxay noo sheegeen ninka caadilka ah caadilka sida cumar habeenkii wareeg jiray waad ogtihiin qisada ku jirta inay
رياض صالحين كأنه يهي إنه بخاري يهانا كلا ساري كأن قصدي سا وحوي واد أكتي إن سوا وريجا يهابين رب دقة يو أو ما ركتي وريجا يه إنه مغلي جبر له يجبر يهوي هذا الشيء كي صناعي أو جبر دلها ده هاي ما مدي تري ورعانها بي إنه قدر حوجها إنه بتاني وانا إله ده ما يهوي هقدرين مركزي تري محا يا إن أركاي مركزي تري إلهي وينها با إن أركاي هدو إن أركاي إن عمر زوينك ولا سعتين عمر هبينك هو وريج جرة قصة كلا واحد جرته عمر صار وريج أي الله كل ماي مركا وحنا أهانينك كلية أو وسر يا مسلمين هذا الكيس هدو مال سكفر يستو سفت وقفي عن بقرصوية وقفي عمل سعر كري وين وريج جرة مركا عادلك وناكسن وحوي وامتك ومدي سأوك الحق صورة وحن مرك الربع وحن هل كان إلى قفك مرنا والدليل بو يلنا والدليلة ودليل شلين دليل أيوه نمان كان وحيوقو ليسان وعين دليل شل دليل أيوه وحيوق أركان إلا النعيب يهي نو لا نمان نبعا لكن والو جعلي ولا قفك كو دليل وقف الربع إن ما ركت أي أدميش غلط كأب قشان أد الدرباء وقاته كسر نقطة هدي ما لقى صن قنكر ويهاي هدي لقى توه بتكير كرو أكتر توه بتكينته حتى قف كان قش عفس أو يديسته وقف كان نهاية لكن قف كان كون صعبته معايا يقول لك ما حد ذكرتني وأنا عاد أركي حلكو هايا وحوي وامد يسقون عذاب كوس على أدينا عذاب تربينا لقشه مركورت الدليش أن قف لين الدليل أي مدحي وإذن كان ليني دناين أيا أنا كان وحي أن نيدي وني بعنا كل باب ماشي عن وعرقنا إن أتكد لي عدين أما عاد نقو نو نوم المريم ويسن عن إني شيء إن هذا ليس تام وعي وحن مرك الربع هل كان إن كله هذا إن دت مدح دت كدولة قبل هذه ذا كله حكومة وحا كله في عن شعب كذا فرنتي أنا وح بدن بان باري وح بدن بان وقادي دت كان ما كله حسته كوس أنا وحنا من سنة ملك استئن عن ليه قبل كست إنا اللي جه يجين قبل كان ربعنا ولا شيء قبل كست إنا اللي جه يجين بنا من سنة وواحد من سنة مكت قف وح من سنة أنا وحول البوء وحق بضنته هذا آمن الدين تعرض إني وحبا عن الدين كلا أتقشوا وآمن أتصل موجي واحد آمن تي ماشي وأنا سنيد إني حنت مال حن وكلا أو بس بعد آمن تي إني كوفي عنده مرك قف وح من سنة وحول البوء وحق بضنته دين تي كسرته تذكر دين تكبحية وآمن أدو دي بقى ضنتي ومال حن لأدي wax laga qaban karo ma leh ilaahow hadana aaminsiiya inay qaldan tahay ma ogeyn gobolada kale madaxdooda hadaa dhaliisho markiiba waxaad arkaysaa qabiil baa u taagan mid baa soo galeysa aan ilmaheediba ka warheyn nin baa soo galay aan reerkiisiba ka warheyn mid laga yaabo inuu cabsan yahay maalin xataa qamrada uu cabayo aanu ka bixin baa ku soo galaya oo ku dhahaya aad arkaysaa in difaaci laakiin gobolkan ولما ma arkin si kasta hadaa u dhaliilo aan door jeerban waxyaabo badan hata ku dhaliilayo oo meesha uu leeyahay aadan ingiriis door jeerban hata ka dhaliilo ninka la dhaho lafta gareen ma arkaysid shacabkiisa oo kobanti soo qoray ama ku soo wacay oo ku dhahaya ha cadaw baa tahay meesha dhaqaalaha naciib tahay wadanki baa lagu diray dadkaagi baa lagu diray ma arkaysid horso waa ku amaanaya shacabkood midda labaad oo raba maanta inaan ugu duceeyana waxay tahay lafta gareen caadil waay عادل واي قفك بين آذن كاه وحقو يهي ومدى إن أتقرسان معها لافتا قرين عادل واي إلهي با عادل لكن وحقو يوانين وحي اللو دي بي يا أمد اللي يري مامل وكال حق صورا يوان وحان أركا دور جير نمبا قبر كفصة والدين نمبا قف قردركو دي وصغا إهل وداغان اللي ويري ولي بكالوسر بي أهاين markii ba wuu dilo waliba soo dalka ka maqan lagana yaabo wiilkaas markuu wax dilay inuu islaaha garab baad haysataa sida hadda ka socota dalkeeno kale to inuu islaaha garab baad haysataa waxaaba ku dhalayba ama aad qaraabo la tahay ninka dalka ugu sareey laakiin muxuu ka dhaxlay inuu qabri aado yaa sababay waxa sababay ninka caadilka ay meesha jooga wuu awooday inuu lacag ka bixiyo diro wuu awooday inuu dhoosiida ay habaxsaday wuu baxsaday dhaha وهو البؤود لكن عادل نمدي بقى كينتي إن ما أركتي ايه وصاص مية وأنا موحى كلي أن أركي سني الشعب كيسو إني كده دوين ينقى والله ذا كلي أنا كنا دي فقرن بالي ده هو يتقنن ده كم كله حكسه أنا واحد قبر غير بدل أنا بدل أم بقى كسو جيدا ما ده حدا يدا حدا دليل شو بقول الله بقى كوسو يا عيسى هو أنت لو كوسو قال أنك داعي عدو بقى ده كان عفته ده هبل بقى عفته عقدت بقى كويسة سيدنا عفته because wa madaxdeedu ma aha caadil
وحي أمن سنين شعب كيهونا معها شعب ماركتي أمن سن إن قف كانوا يا وودن كوح كل إياه ما ده حزن أي ما ده حطاي لكن رير كونفور قلبات لايف هذا دوسا قفصته أنا ود أنت تاسو جربان ما ده حزن هذا مد حلبان أجوغي يمد مال أجوغي يمد كليته يا نينك أكلي أن ما قعد بهي الدميل ستة وبهي وأن نجر كونفور قلبات وأن نينك برلمان كاي ولا هو ما قعد بهي إلى هي قاعد فيه دميل ستة نينك أنا وبهي وهو هو عادل وأن نينك برلمان كمسؤول كوا ما أركيسي يلعب كوكو صويا عاية أو كلك هالمين عاية هالكا وحاكم مغطى أمد دين تا إي أخلاق دا إي ووح اللو داقو إي قف كان مركا ميقام كأو جوغو غران عاية واي وارتوا داد أد إي أدو قيمة بادن ما أنتنا واع مانا يا وانا أدعين عاية مدح وينو هودن واع عادل إنتا صجير ما أنت وحا لإي صدير هاد مركا سوى سعودي وإنتا انتاقنا عن داود هاد تلافن كي كليان وطايو وميشنو كجرا waxaa la ii soo diray nin la yirinaa boodilay waxaa la ugu dhahay wiigi hadda intaan vacationka ku jiray moodilay ma mar hor u dilay ma garanay laakiin wili ma sii fiirfiirin laakiin waxa ku qoray videona waa la socdaa ninkaanu nin boodilay maanta la dilay waxaan u qaatay marka ilaa intii hore waa ogaan lahayd inta hadda vacationka ku maqnaa inay ahayd arintu waxaan marka isbarbar dhigay نين كانوا شلي أما وي قام بوقف دلي أوكي وح أود دلي وأنا أكتيسي سيدو أود دلي يمشي وكود دلي يسوق الدوري ولي فك ففهمت عس ما ننهلي وعس سهل أيوة إن لو ده جاي دنك يوتيوب كا لكن وح كلي آه سو جيت وحيته نين كي ناكتيسي دلي هاي ناكتيسي مركو دلنا واكن يسوق اللي دلي مال فقارا اللي ود دلي عاد بيجي فرحة جلس taas ba kentay inaan maanta reer koonfur galbeed shacab iyo madaxba aan u duceeyo waxa ay yihiin aan sheego waxa arkaysa hadda nin baan naag dilay cunug isagu u dhalan uu ku dhex dilay shalay niman baa u raadiyay gabar oo tol ahaan ugu fariistay hadii loo diidi lahaana dhihi lahaa haa waan anaga waxa weeye godo baan qabnaa maxaa naloo ku diiday gabadhan maxaa sidan oo reerka gogol u dhigan lahaa wiilkii ay shalay u gogol fariisteen qiimaha gabadhii lagu siiyey bay gacantooda ku baxday gurigoodii ku jirtay ilmahoodiina siday ilmihii iyo cunagii iyadiba waa la dilay wiil iyagii wiilkii u dooneen baa dilay waa ogtihiin madax baa ka qayb qaadatay inay diraan markay socon wayday madax baa waa la soo qabtay si laynoo qanciyo ma kayfa lagu xiray aamihii shalay gabadha siiyey ee u fariisteen ay sharafta ku soo dooneen baa oynaya oo ay handadayaan oo ay u dhaaranayaan waxaan arkayay xataa fiidiyo uu soo duubay ninka la yiraahdo muxuu ahaa daahir calisow oo uu leeyahay waa loo hanjabay waa la afduubay miya wax saasa haddaa meel baan ku arkayay inay wax la saari yahay inuu run yahay ma sheegi karo kastoo hadda casrigu iska batay laakiin fideogaasna hadda marba indhahaygu ku dhacay ninkii isaga ahaa waa la keenay gaari bulabrufa lagu soo qaaday waa la geeyey meel baa lagu xiray waa maqnaa waan qaylina odag waa soo hadlay odag maalintu hadlay oo ooyey oo ilinka soo daa waa ninka hadda ogow gabadha siiyeen oo weliba uu gar dhigtay oo eray qof kasta oo damiir la taabanaya oo ah war gabadhaydii baan ku siiyey idinkaa shalay iga soo doonateen waa ini siiye talow xurmo iyo sharaf baa inii siiyey haddaa inay diidi lahaa saasay ka dhigantay haddaa inay diidi lahaana waa ogtihiin waxaad samayn lahaydeen baad intaa disheen gurigiinni ku jirtay cunugiinni ku dhex disheen baad weli ugu dhibaataynaysiin maydkii baa filinjeer ugu jira ku fiidiyow kale waxaa arkay isagana nin uu leeyahay qolada shiikhaashu wax diinta ka baxsan bay keeneenoo mayd bay waxay ku hayaan filinjeer inay joogaan bay ahayd wiilka baaris inuu maro waaye sidan inuu maro waaye adduunka aan joogno maydka ilaa inta maaragtay laga ogaanayo filinjeer waa lagu hayn karaa because xuquuq buu leeyahay isaguba meel baa lagu hay waa la soo wareejiyey markuu odagii ooyeen qolaa loo dhiibay qoladii maxay keeneen lawyer baa u qabanaynaa marka labada maamul dowladda dhan oo aynu leenahay iyo nimanka inoo shaqeeya iyo dowladdan koonfur galbeed sida ninka haystaa siday u kala caadilsan yihiin idinka shacabka ay hadda i daawanayo ilaah baan idinku dhaariye kala gar qaada haddii laydhaho yaad ilaahay markaad ka cabsanaysa qabiil xagga inaga dhiga inaad eerkaa xagga dhigo waxa aad jeceshahay xagga dhigo inaad madax tahay xagga dhigo ilaahay markaad usoo noqoto
عادلنا عاد ربطو إن عاد هشو عاديق أنا عاد باس كافر ديدو وديبكو قفكو كودا عنا عاديق عطاي عادلني ماذا لابد عقف ياد جعلان لهيد إن ميشيسا ديبكا لغوغو قيستو سي عاد عدالدو هشو بالسوكر مالاديه كرا عمرك وعدد لسيم كرا عم إلهي أكتين سنة كمسنة وما دانا كمسنة سببت إلهي باشي قفك عادلك هي وقفك ظلمانها يقفك غلدان قبطه نين كانوا سيغا قبل الدلي إلمي يسيبه كله الدلي حاسكي سيبه إيهيد على مضيب أكم مغضى وحالو لي الله يربى الله قبانا يا إنت أسأل الجيت تمام محا الله صعدا وحكا الله صعدا ملا وحا الله صعدا إن قبلنا سيدي اللي دوغو gabadh aan horta wax laga duugo oo anigu hadda filinjeer xataa haday ka soo baxayaan barnaanka haday digaan xataa gabadhaas waa qoonboobtay sababtoo intii aragtay sawirkeeda iyo muqaalkeeda qof qurmaysa ma aha way gubatay qof gubatay waay hadda aduu adoo intuu la soo baxay xataa deerka dhigo deerka tusaado ku rido bayan urayn because qofku wuxuu uraa markuu dheecaan leeyahay wuxuu uraa markii uu jirkiisa wax ka nool yahay gabadha jirkeeda wax ka nool mala marka ilaahay ka baqno taas marka waxa lagu qasbayaa in la duugo kii wax dilayna wiile waa la wadwadaayo wiile waxa loo raadinayaa maaragtay xal baa loo raadinayaa waa dawladda dhameyd waa dadkii la rabay intaas oo milyan oo Soomaaliya inay u cadaalad sameeyaan ma simi karaa marka lafta garan iyo dawladda Muqdisho ka dhisan iyo ragga u maamula nimanka hadda le lawyer baa loo qabanayaa madaxu ka xanuunsan yahay waa in maaragtay maxkamadda la keeno lawyer loo qabto la difaaco iyo ninka intuu gabar dilay la dhahay wuu dilay markiiba la soo qabtay la ogaaday isla markiiba la dilay magaaladeeba marka nabad ka dhalanaysa ama dadka jooga xasilooni ku dhalanay ay ku joogayaan because meeshu markay nabad tahay meeshu marka ay xasilooni hesho ummadu marka ay noolaato oo ay faraxdo baa dalkuna u barwaaqo hela meelahan hadda aan joogno waxa nabadda lagu haysto ummad kastoo isugu timin waxa weeye waa cadaaladda nib hadii lagu hadda aan halka fadhiido qof igu soo boodo waan kaamira ka duubo ogow hadda wax laga yaabo inaan ka gacan reeyay laakiin markuu isagu soo booday dan kaliya ka qabsado oo maxkamad gugay isaga la xiraaya waxaan laga yaabo inaan aniga ka gardaraa maxaa cadeynta keenay cadaaladda marka muqaalka la arkay marka meeshu markay nabad jirto horumar bay gaartaa Soomaaliya marka inay horumar gaarto in madaxweynaheedu wareero isku dhixiyaaco oo maskaxiyan iyo qalbiyan iyo wuxuu bedelay wax u fiican iyo wax u xun uu garan waayo waxa keenay waa dulmiga waa in qolo hilib ceerin cunta ay bahdisho maanta oo sida aragta nalo bahdilo waxa keenay waa dulmiga waa ninkaas aan weli waxa la leeyahay cadaalad baa la marinaya marka miyuuyan mudnayn lafta gareen in loo duceeyo miyeyan meeshiisu ahayn meel cadaalad ka dhisan tahay miyeyan ahayn meel ummadiisu xurriyad ku noolaanayso because nin kasti markuu arko in hore laga dilayo aanu baxsanayn ama hala dhasho ama ku dhalaha ahaado ama mid kale ha ahaade qof kasti naftiisu ka jecel yahay laakiin in maalin walba wax la dilo kii taleefan la wato la dilo kii meel maraayo la dilo waxa keenaya waxa la og yahay inuu noolaanayo marka lafta gareen iyo bulshada uu madaxda u yahayba waa dad u baahan in dalka loo dhiibo because waxaa dalka loo dhiibtaa qofka maaragtay noloshii wax ka yaqaan qofka kala saari kara waxa uu leeyahay marka uu difaacanayo iyo waxa uu yan lahayn marka uu difaacanayn lafta gareen iyo dadka uu matala ee goboladaas ka soo jeeda waa dad diyaar u ah inay maaragtay ummadda iyaguna laga nabadgalo iyaguna wax nabadgeliyaan iyaguna nabad ku noolaadaan waa nin cadile ninkan marka maanta aan arkay la isoo diray ee la dilay hadday runtahay waa baarayaa si fiican baan fidiyo ugu dhageysanayay ay naagtiisa noqoto youtubekan kaga soo hadlaya arrintaas iyo dowladdan iyo ninkan weli la wadwado waxa xujada ay ku noqon doonto iyo meesha ay ka geli doontana halkaasaan kaga hadlaya waa igala soconaysiin dhinacaasa igala soconaysiin insha allah halkaasaan kaga soo hadlaya marka lafta gareen waxaan leeyahay ilaahay maaragtay caadil horta waxa weeye caadil baa tahay ilaahay maaragtay ha ku xafido maaragtay ajarna ha kaa siiyo dadkaaga iyo dalkaaga iyo ummadaadina nabad iyo inay noolaadaan baad u horseeday mid meesha ay joogaan meel ka weyn gaarsiiya allaha ka dhigo ummadda soomaaliyeedna waxaan u malaynayaa dee cadaalad baa la rabaayo daacad baa la rabaayo in agtaada la wada imaan doono ku kastoo dulman
ku kasto nolol ciriiri ku jira ku kasto uu arkay inuu yahay meesha uu joogo nabad ku haysan meesha ay iman doonaan dadka soo dhaweey oo gogol u dhigsan because meesha nabadda iyo cadaaladu ka jirto waa loo soo ordaa hadda maxay dhalinyaradaana dibadaha ugu dhamaanayaan bada maxay magafa u wada haysta maxay darbiyada uga soo boodayaan meeshay u soo ordayaan wadan gaal waa meel la yiri ka haajira oo haajirinina inaguna waa u soo haajireyna maxaa keenay nabad baa lagu arkay meel laga shaqaysan karaa lagu arkay waxa keenay in lagu soo ordana waa nabadda laga filaayo qofka soo xulay hadda halkaa gaarto ama aad tagto nolona waa helaysaa waa noolaanaysaa xataa haddaadan shaqo haysan xorriyad baa ku noolaanaysaa cabsidii baa kaa ba-aysaa ama lagu dilaa baa kaa ba-aysaa meesha markay nabad jirtaa lagu soo ordaa ani waxaan arkaa koonfur galbeed inay noqon doonto meesha loo tahriibo kuwa iyaga dibadaha joogaa u tahriibayna because annaga hadda nabad waa haysanaa shaqo waa haysanaa waxbarasho waa haysanaa laakiin waxaanaan haysan dalka yagi maaha waxaanaan haysan wax badan marka waa loo tahriibi doonaa haddii uu sidaa ku wado reer koonfur galbeedna waxaan leeyahay caadil baa haysataan ku fara adayga idinkuna dad sharaf leh oo inaad caadil heshaan oo aad nabad heshaan oo maaragtay aad qiimaha heshaan oo ilaahay uu muddo yar oo kooban magacaad ku yeelataan meel walba aan idinka barto waxa keenay idinka nafkiina waxaatiin dad bisil dad aan haddii la dhaliilo madaxdooda dhahayna inaad erkay maxaa ka rabtaa reer hebel baad u dhalatay ani waa yaqaanaan meelahoodaan ka hadlaa wiilka wariyahooda dhane caankaaye maaragtay halgamaagaaye reer koonfur galbeed ba anigu aan aaminsanahay inuu ninka soo saarayo meel gaarsiiyeyo magaca u yeelayo adduunka barayo ilaa qof kasta kuwa ku dhaliilaa arkay aadan ingiriis dhahaya waa qabiilaystan no iyagu waxay rabaan kuwada inay buunbuuniyaan puntland waxay rabtaa inay iyagu isbuunbuuniso reer shabeel waxay rabaan inay isbuunbuuniyaan qudish waxay rabtaa in la buunbuuniyo kismaayo waxay rabtaa in la buunbuuniyo laakiin adigu kaagaha ka hadli ninka ugu daacadsan waaye inta weriya hadasha ninka ugu caloolfiyo waaye intaa ninka soo saarana waaye koonfur galbeed godka ay ku jirto ka soo saare laakiin dad ma haysto iyagu dhibkaasay qabaan qofkooda iyagu ma soo qaadaan waxay ahayd inay dowlad iyo shacabba ay ninkaas meel gaarsiistaan ciladaa way leeyihiin laakiin haddana maxay ku fiican yihiin ma yaqaanaan haddaad si kasta u dhaliisho haddaad si kasta wax u dhahdo haddaad si kasta meeqa jeeraan ku dhigay lafta gareen ma arkaysa wallahi inaadan arkay xataa intay kusoo wacaan oo anigu saaxiib baan la wadaahay kulli waxaan bartay intaa meelahooda ka hadlay intay kusoo wacaan bay kuwa hambalyeen aan kuleyin wallahi waa arrintaa iska badaa inay ku dhaliilaan laakiin innaga maxaa naqaanaa haddaa dhahdo madaxweynaha maanta qaladkaasuu samey ha reerihiiba waxaweye waxaweye cadowgaad u shaqaysaa waa lagu soo dirsaday baa lagu dhahaa waa la kala bisiliya marka qofba meel buu ku fiican yahay qof siyaasaddu ku fiican yahay qof bulshada iyo isku qabadkeeda iyo sida loo soo jiito iyo sida ummadda loola noolaado iyo sida ummadda loo soo dhaweysto iyo sida ummadda maaragtay hadalkooda loo kala saaro iyo buu ku fiican yahay marka reer koonfur galbeed waxay ku fiican yihiin systemkaas aad bay ugu fiican yihiin ilaahay waxaan uga baryaya inuu nabad horta u adkeeyo ninkaasna ilaahay waxaan ka baryayaa tiir aan dhicin inuu alla ka dhigo inay iyaguna dantooda gartaan waxaan kaloo arkayo kusoo gabagabaynaya gaalkacyo ma ahayd miseha gaalkacyo nin baa lagu dilay miskiina dukaankiisii horteedisaa lagu dilay bareer cad meel maalin cada oo aan gabasho lahayn baa inta xabad dhagdhagdhag lagu siiyo haddana la rabay maydka in la qaato adigu shacab meelii taagnaa iyo fideoyo laga qabtay iyo ilaahay muxuu qadaray in arrintii bannaanka usoo baxdo guddoomiyaha meeshaas ninka madaxda ka ah waa ammaanaya wuu soo qabtay horta ninki nimankii iyagoo meel ku jiraa maanta lasoo qabtay baabuur qabowna lama soo saarin oo xiran oo argudation ku shidan yahay baabuurtii booliiska korka laga soo saaray iyagoo xidhxiran baan arkaayay waan uga mahadcelinayaa horta ninkaas laakiin mahadcelintaas waxa weeye waa qabashadii koowaad weli kama hadlin youtubekan kaga soo hadli doonaa insha allah dan waqti helo laakiin waan u mahadcelinayaa maadaama uu isla shalay ba arrintu dhacday isla maantana uu soo qabtay saddexdii ninba gacanta ku soo dhigay gaari xiran oo qabowna aanu soo saarine baabuurkii booliiska uu dusha ka soo saaray intaa waa kugu mahadcelinayaa faahfaahinteeda iyo arrintaas siday u dhacday iyo waxa aan rabno in la sameeyo iyo waxa aan rabno in la sameeyo haddaanu nahay dadka halkaa ka soo jeeda halkaasaan kaga hadlaya iyadana waxa weeye ogaada waa barnaamijyada aan insha allah ama caawa ama berri kasoo hadli doono waxaa in leeyahay marka soomaaliyey horta bal aynu ducada badsanno aynu isu ducayno dad wanaagsan baa inagu jira
إنها نفكنا كان حن يكن في عمبا وحوي وإن لها رأيان هدينا الدعيس نورت بالإلهي إنه سبر إنه أسد عينه دل كان بل إلقارا إنه يلنو أنا وهذا قام بانقاري أه إنا واحد بدنا أول أن قلين جرى وقتي أنا قلني because لبعض السبب هذا أن وجودنا واحد هاي كو سومالي ذو واحد عليهن قفك بحد لايا قفك جذن عيا قفك ما قعدوا كعياري حسن شيخ خد ما يسوي تجي وعركتين سيد الأسرة دويانا واتكد ركسنتين وحي وينوش يجري وحي مزايد كد يجري نتكي لبرو السنة سيد عدو لبرو السنة إنه وقتين أنا وحسن شيخ عن ليه إن هذا رضا دات كان تقانو سفي عنا دا أتقانو أديق أنا والله إنه تقانو أنا وحام بيسكن هاي هاو تلهمك أنا وحام كولا إنت هرتنا صور دا ميسترو دالك أنا نغاب ديب إن هذا رو ديب ديب إساقتين ديب نيوال بيو كي كنا لانا يسوي طالع كي كتجاي يسوي طالع حاسس شغنو دين عص وابوه هم بليين دونا هذا كدم because قف كي يقان سومالي وقف كمال حكا جرعة وقف كبهدلة وقف كحمية انت سين الدعوة انت سين الدعوة مرك دل كان ماشي قاد دونا وارك دونا ماشي كلي قلا ومالي بتكتا دونك وميقا قلا اكدمي سي او تكتي حوي مال وبأوصعنا ماشي أوصعنا ويسو دمان دونتا لكن وحا كليو ان ربي انان كهدلو او ان سو كوكو بو هدلا دا يرير شقان جيلا يا وانتاس وان ادعينا يا لفتا قرين بان ادعينا يا عادل كاسان ادعينا يا شعب كيسان ادعينا يا بسل اي حدارين تا وحان ليه هاي لفتا قرينو تاريخ بعد دكتي واح بادان واد فضو يسو نينكا ماانتا ادي شهدو يتاي فرن وحا او دي لناكتي ساده يتاي والله حجات كو اوكتي قولا دي meel aanu ka hadalno iyo si aanu wili u sii hadalad noo furtay irid baan noo furtay allah ku barakeeyaan leh allah ku barakeeyaan leh caadil ba tahay reer koonfur galbeedna waxaan leeyahay dawladdeena ilaashada meesha loo soo tahriibi doona idinka waa ilmo adeeraya dad gobaatihin dad nasabaatihin rag iyo dumar ba wallahi waa gob gob waa dadkaas waxa keenayaan markaan baaris ku sameeyana waa dad diinta aad u yaqaan qofku markuu diinta aad u yaqaan waxa way wax badan kuma degdego badan kuma degdego reer koonfur galbeed aad bay diinta ugu fiican yihiin aad bay isdhexgalka ugu fiican yihiin waa in ku amaanaya intii aan wax dhaliilayay intii aan madax wax ka sheegayay intii aan kolba qof ku dhigayay weli cid la mid ma arkin waxaan leeyahay allah inay xafido isku xir la imaada midnimo muujiya meesha loo soo taariyo meel dadka ka badan ka qurux badan lagu noolaan karo beerna ii diyaariya beer baan rabaaye xoogaa yaro xeraayo beer ii diyaariya koonfur galbeed waa usoo socdaa wallaahi billaahi sanad ka dambe koonfur galbeed waa aadaa hadduu kusoo noqdo waaye lafta gareen ama nin fiican yimaada koonfur galbeed waa inaan tago meesha ugu horeysa soomaaliya ka tago koonfur galbeed bay noqonay beer baan rabaa beer indiya waliba beer ma taban waan jeclaa beerta laakiin yaa beer beeray baan rabaa inaan noqdo mid beerta yaqaana meelahaas iga raadiyo oo beerta aan isla falloy bar miraha iyo buugaagta sida beerta loo bacrimiyo iyo xagga aqoontan aanaa soo qaaday ayni salaam aya inta soo iska kaftan laakiin reer koonfur galbeedo wallaahi gobaa tihiin waxaan marka inka codsanaya walaalayaalo sida aad dal meesha loo soo qixi doono soomaaliya ka taagnaan doonta soomaaliyana dib uga soo noqon doonto meel dhammena haddii ninkaas ini joogo waay baad noqon doontiine midnimo la imaada wallaahi nabad baad helaysiin gabar la inikama kufsan karo gabar la inikama dilaayo dhib ini kuma dhacaayo because caadil ba haysataan nin walba hadda laftiisa la baqaya kuwii wax dili jira meelaha kale u cararaya ilaahay hayne adkayaan leh lafta gareenna waxaan leeyahay ilaahay waxaan kaaga baryaynaa sadanadaada mid raagta allah inuu ka dhigo sadanadaada mid raagta oo dunka caminta oo ummadu ku dayato allah ka dhigo mid ummadu caminta allah ka dhigo madaxweynaha dalka ugu sareeya ee xukuma soomaaliya baanu ku dooran doonaa insha allah markaanu helo niniga cod intaasna mid meeshaas tiir ku noqda oo ku adkaada oo ummadiisa iyo shacabkiisa ay garab taagnaadaan allah ka dhigan ku leeyahay waan kuu ducaynayaa because waa cadaalad gabar baa la kufsada kow nin baa wax dilay waa wiilkay dila naag baa ninkeedi dilay soo qabta dila weli waxaa la ii sheegay ninkan inuu naagtiisa meel ku qariyay meel buu ku qariyaalaya masquul miyaa la dhahay mise sanduuq meel buu ku qariyay waa la soo ogaaday waa la soo qabtay markii waalid kii caad muuqday ee gacmaha ka gubtay ee meel walba ka gubtay ee waraaba u eka ee cararayna weli waa nala koolkoolinayaa waa aragtiin marka cadaalad dowladdina waa la sheeganaya laakiin soomaali aan waxaan u arkaa wax iyow ay kasbadeen
ويلينا سكوسي سعودان بهاي ستة إنك استوى معلمها علماء دي سواب بحدي أو محاضرين إيسو لكن وحان لايه ويلي مدوين غير كون فرق البيضو الله يعني أتكيو نبض دين الله يعني سعيد يو مدح دين وناك سنة هاي ستة أنا كو كل دقة وهدي واحد والبا أي دعان حلك كسر عيش هذا إنك أنا واركته وحان سوي عيش الندني waxa wadna ogeydeen markii hore meeshan ka taagnay wuxuu dib geystana waad ogtiin haddana maanta idin ciisana la kama maro because meesha aragtaan ninka kaliya oo in ka celin kara waxa way waa lafta gareen soo cishada hadaa rabtaan gabdhihiinu inay badbaadaan hadaa rabtaan naagihiinu inay badbaadaan because fiiri hadda meel walba nin walba waa ku daynaya naagtaada gub naagtaada dil ninkaaga qarxi soo maartin markii cadaaladda la waayo xumaanta soo baxda laakiin cadaaladdu xumaanta xakamaysa muddo kooban ina heerka gaartaan waa inuu ku hambalyeynayo waana inuu ku duceynayo allah inii saaciidiyo allah inii saaciidiyo because waxa aan raadinayna anagu wax way dal nabada oo kii dulmanay u carari karo ku baxsan karo meel cadaaladda ka jirtana ummada u soo ururto walaa inii soo ururaya kuwi loo soo ururo iyagu dalka maamula madaxna soomaaliya ka noqdaan noqonaysiin wallahi aad iyo aad baan inii salaamaya intaas arbay waa kookooban yahay hadalladan laakiin waxa aan ka hadlay oo dhan oo faahfaahsan oo cadeymahooda wata oo dad maaragtay akhyaari ka hadlayaan youtube-ka aad ka helaysiin ila socda biliis waxayna ka codsanayaa youtube-kayga soo follow garay meeshuu ku jiraa shalay fideogi aan soo geliya uu sarreeya soo raaca subscribe siiya like siiya inta fiican haddii ay kaleetan xataa dhimale inagu marna inkama daalayo wuxuu ii furanyahay 3 sano hadda ii furanya youtube-kay waana aragteen baytkana hore u wada baytka ma aqaan meesh uu istaagsan yahay 20,000 baa ku xiran iyo 8,000 likes marka hore u wada aad baa idinku mahadcelinayaa inaad 20,000 ku xirteen waxaan leeyahay thank you so much intiina wanaagsan waxaan leeyahay jisaakallah khayr dalka u duceeyay intiina xun oo weli maaragtay iyagu meel hoose wax ka arkana waxaan leeyahay allah inii soo hadeeyo aakhiro qafladdu waa badan tahay adduunku waa maalmo kooban qofkan aad difaacayso ma gafi adduunka qabsadaadan aan waxba ku tarayn iska badaa inuu adduunka aakhiro wax kaaga taree waxaan leeyahay dalkeenna aynu u wada istaagno gacmo wada jir bay wax ku gooyaane gacmaha aynu isqabsanno sidanna si ina anfacaysa maahe bal maskaxda ka shaqaysiiya maxaa xali noo ah maxaa kale oo doodna waa qabanaya ay ogaada lambarka meesha youtube-kan kusoo qoraa dood baan qabanaya ninkii raba dooda inuu kasoo qayb galo xagga messenger-ka ad igu soo qoraysaa nadiifa doodaasaan rabaa inaa igu darto liist baan ku samaynayaa 2 maalin baan u qabanaa halkaasaad kusoo qori lambarka whatsapp-kan kusoo siinaa meeshaasan ka wada xiriirayno xagga messenger-ka laakiin kusoo qor waa in salaamaya walaashina isfaqaran oo vacation 1 month ku maqnayd ducadiina alla waa ii aqbalay meeshaan tegay maasha allah siday tahay la igu soo dhoweeyey siday tahay la ii qadariyey siday tahay ugu soo raaxaystay ilaahay waxaa idinka baryayaa allah in xafido ilaahayna ilmahayga iyo gurigayga nabad iigu soo ceshay idinkana nabad meesha joogtaanba nabad allah in ku siiyo ilmaha allah inii hagaajiyo nimanka allah inii hagaajiyo gabadhi nin haysatoy yaa qaboobahan iyo qaxaan iyo maaragtay adduunkan la kala cararay gabadhi nin haysatoy nin fiican haysatoy keergarayso ilaasho oo dhabta haddaa geliso banaanka kama aadaye dhabta ku hayso timid xoogaa qalloocan haysatoyna dee fahano meelaha maaragta uu ka qalloocan yahay adaa ka toosin kartay ka toosi oo tirtiro kuwa aan haysana waxaan leeyahay ilaahay wax khayr qaba wanaag.